سهبا ووب. بسم الله الرحمن الرحيم. تتشابه أبرنك في يوكا السوق هو تتشابه. إن الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. إن أنا واحد كلام السوق قليل إن دقيقة دي حقيقة قاتل لغاية أبا أبا كي رجتبا هذه السوق تقل لقطة إن شاء الله تعالى. وأنا واحد أنا كيبي كجراد محمد ديك اللورة تريو كامل يا تيك توكا يو iyadoo kan Soomaali laan taageero si ku yihiin nimanka ee umada Soomaali laan dirka iyo dadkan kale ee ka soo jeeda Soomaali laan si ay isku yihiin social media ar waxa ku raacsanay magaraad maxamed waxa leeyahay waan iyo horta waru taayo dadkan Soomaali waa dad habeen ah waa saqna xaq qabl u dumay taageero mugli misal leeyahay ka shaaka yaabin waxa ay si wadada Greece soo gubisay jiray iyo wala Greece kale soo adduusan jiray dad aqal leh garaad leh wargaraad maxamed lix milyan bu maraya lix kuma maraya oo tarabiyar bu maraya oo wariyadiyar bu maraya nimanka waaweyn ee Soomaaliga soo jeedeen maalin walba wax ku kun baa biirtan iyo 24 hourski marka waxa leeyahay haddii ka bilaad dabiirka haddii baad soo balaad dad bilaad dabiir wax xayawaanay oo bil aqal ya arasho sulano oo ay u qirxina tiktokarada ragga Soomaaliga taageera oo ay u qirxino youtuberada Soomaaliga taageera oo ay u like iyo share iyo subscribe ka ayu mid walba tool ee jibla soo isto ya bila aqaliga bila dibin khawase ya iba la saxay grad tv iyo garashadii miye wa shacabka Soomaaliga ma shigi hargeysa iyo burcay goorabe ku nool ee bila dibirka xayawaanka ee aan 6 milyan haysto oo aadna qaranka u doodayo oo la caayo hadana hal subscribe dadka u saarin oo aan beelfu gaarsiinayn oo aan sheerta ugu fiicnayn oo ma garanaysaa noocba aan lahayn baad bahay oo ayaa tiray Soomaali laanu arsaa isku dhaaba gacalla ku furtiin ku yaalay xoolay xoolo dhalay oo garaadka gaarsiiyay waa ku uri halka bilyan with 5 days ku gaarsiiyay waariya oo halabuurka gaarsiiyay halka bilyan oo gaarsiiyay Burca TV halka bilyan oo gaarsiiyay baan ku uri tooshka siyaasadda maweelay badalay iyo habeenad gaarsiinta 100 kun marka dadkani waa dad maran Soomaaliya dalkay waa dad xaruusan iyo dad soo shiliyay aqoon waa dad wali garaysa waxa istibaala garan baa garan baa marka adeero kaaka gaca hurdada ka gaca calaa furtiin ku yaale ka kaca dabka isku fura caadi iska dhiga bal meel ku mitida ama Facebook ama YouTube ka ama TikTok ka meel ka soo muuqda meel habaarad qabtaan ee calaa bii ku yaale oo ka kaco oo raga like session sirsa pastry ee pastry tulo way calaantada wax ku leedahay aad toosigay nin walba abaha jooga Yurub abaha jooga Afrika waa inaad taageertaan taageertaan dad Soomaali ku taageertaan oo aad bartu Soomaali laba ku amaariya aad ku yaacadaan qaar ma garatay saddexaad inuu soo galo wariya. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.